guddida ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku yeeshay xarunta maamulka gobolka ayaa bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay ka feejignaadaan caabuqa oo habeenkii xalay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ku dhawaaqday in laga helay muwaadin ku nool magaalada Burco oo ka yimid waddanka Ingiriiska balse guddoomiyaha guddidaasi ka hortaga caabuqa coronaviruska iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa sheegay inuu ladnaaday ninkii wasaaradda caafimaadka Soomaaliland sheegtay in laga helay xanuunkaasi iyadoo aan lahayn sheybaarka lagu ogaan karo xanuunkani waxaana ka mid ah hadalladoodii kala duwanaa go'aamadii ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortaga iyo diyaar garowga coronavirus 2019 in lagu wacyigelinayo dhammaan dadku inay qodobada sidoodii u fuliyaan maadaama oo aad ogtihiin shalay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu sii daayay inay jiraan laba kiis oo maxay ahtay Soomaaliland kusoo biiray oo ku saabsan xaroonkaaga coronavirus oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayno inuu inaga hayo dhibaatadiisa inaga hayo sidaa daraaddeed si aynu kor ugu qaadno oo aynu isu ilaalino oo aynu caafimaadka bulshada kor ugu qaadno waxaa la farayaa dhammaan mujtamaca in ay mamnuuc tahay meelaha la isugu yimaado dhammaan xaflad oo dhammi in ay gobolka ka mamnuuc tahay looyinka iyo wacyigelinta loo soo sheegayo in nadaafadda kor loo qaado ninkaa la sheegay waxaan rajaynaynaa subaxan saaka inuu yahay inuu caafimaad qabo ayaan anagu maaragtay filayna ama warbixinta waan ku haynaa inuu yahay nin caafimaaday laakiin waqtigii la qaaday wuxuu ahaayeen dhiiggiisa waa laga yaabaa in xanuunkaasi jiro asalaamu calaykum waraxmatullaahi awaamirta laga soo saaray halkan amba horeba loo soo saaray sidii horebaanu u sheegnay waxaanu ka qaadan doonaa roolka nagaga aadan insha allahu bismillaahi kariim cid kasta oo u hoggaansami weydana tallaabada sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa ee ka dhiga adeegta awaamirta halka ka soo baxday iyo kuwii hore looga soo saaray guddida qaran kuma soo saartay tallaabaan ka qaadi doonaa insha allahu bismillaahi kariim saacadda laga bilaabana meel furnaan kartaana ma jirto oo la isugu iman karo kubadihii waanu joojinay meelii lagu cayaarayay meelaha muxuu ahaa fiidiyoodii laga furay waanu joojinay meelaha haddii alla ku roon yahay iskuulla si qaldan loo habeenkii loo dhigaa jira iyagana abaawir iyo amar baanu ka bixinay iyo dadaalkii iyo sidii wax aynu ugu qaban lahayn goobaha biyo fadhiistaan guri walib iyo dad wal iyo wajahad waliba inay iska hagaajiyaan anagu ciidamada haddaanu nahay heegan baanu ku jirnay imika anagu muddada imika bishaa dhammaatay dabayaqadeed ilaa imika tan bilatay ciidamadu qaybta ugu weyn bay ku leeyihiin arrintan qaybta ugu weyn ayay ku leeyihiin qolada bilaysku dadka way ku dhex jiraanoo waa socdaanoo amniga intan gudaha way qabtaan markay xaaladdu adkaato militarigaasoo farageliya waa ciidanka labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee militarigu farageliya xaaladda amniga weeye markay culays gaadho ee bresharka keena culayska ugu badan ciidanku ka yimaado ciidanka militariga weeye qolada bilaysku waxa weeyaan dee shaqadooda caadiga ah markay xaaladdu tahay way ku wanaagsan yihiin oo way haystaan way dadaalayaan laakiin waxa weeyaan markay xaaladdu cuslaatay ilaahay naguma keene waxa weeye qaybta ugu weyn militariga ka qaata tii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku uu shalay iclaamiyey in laba qof laga helay Soomaaliland mid Berbera laga helay iyo mid Burco laga helay marka marxaladii hore ka hortaga way soo dhaaftay marka waxay noqonaysaa in loo diyaar garoobo wax ka qabashada cudurka weeye in gaalada waxay tiraahdaa prevention is better than cure carabtana waxay tiraahdaa alwiqayatu khayru min alcilaaj marka xanuunkani waa xanuun haddii aynu caafimaadkeenna iyo saxadeenna iyo aynu hagaajino iyo sanitationkeenna aynu boqolkiiba sagaashan ka badbaadi karno marka ka hortaguna ama wiqaayaduna wax ma aha lacag ku baxaysa ama budget u baahan sida daweynta oo kale marka waxa aan ka dalbanayaa ama u sheegayaa mujtamaca reer Soomaaliland in wixii simbalka ahaa basiidka ahaa in lagaga hortegayey waa aan waxna wax yacni energiya u baahnayn inay ku dadaalaan mahad cali goodir star tv burco